السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله على كل حال ومكان وشؤون الحياة إليه سبحانه وتعالى يا مهلي فلي ومني وإحساني الله سوق للشؤون خلنا أول آخر بن آدم نقدر يساو كل قرنو محا سحن محا قلدن محا أسو جوكتو محا كو موغن وكما أريقت هاي برقي يا لهلي ساشري يا لهلي سي محا كي ديقي سيا وديقي سا عالم كبن آدم كو كنول يسير لو قنول يا عالم كحيوان كسير لو قنول يا لو هيا نكا دفاعية فوزيو أركواي بيني أورد قابني دا بيني أورد قابني دا قفك عالمك بني آدم كنوليهين مدحوين هاللو دورتو وحلو يغانانين وليس لساري كدبنا شغالة لانا حساب تامو قلد كي سونا او كعلوسي هاي قلدات كدات كعادي قاعي قلان هالك عالمك حيوان كنوليه سيدا سوماليو كالي qofka madaxweynaha noqdaahu uu yahay mid qaladkiisana sax loo bedelo saxdiisana sax kale loo bedelo xataa ilmaha dhasha sanadkaas magaciidiisa loo bixiyo roobka da'a asaga la yiraahdo waa barakadiisa beeraha la fasho waxa ka soo go'a asaga loo tiiriyo wadooyinka iyo guryaha la dhiso isagu iska leeyahay siyaad bahre hadalkan dhisay qabrigiisa maxuu dhisay waay magaalada uu ku dhashay maxuu dhisay waay markii xilka laga qaaday kadib maxuu dhisay waay xasan sheekh maxamuud dalkan xoreeyey xilo xoolo iyo cunno iyo ciidan xamar ilaa runurgoodi ku baabeen ceel dheerna waa fiilaayahay xasan ayaa etoobiya difaacay gabar nin canfarana fawziya uga heliyey contradiction يا منافق دن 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 يا منافق دن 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 يا منافق يا منافق في منافق لماذا وحكم ده إن دتك أي مرق فرويا منافق لماذا وحكم ده إن دلك دلك منافق غلط أبدا فيه قال وقال وحور ما هذا إسلام وإسلام labadaas waxaa ka liita islaam waa fiican yahay gaalna waa la gartay meesha hoogtay oo ba'day munaafiq meeshuu jooga waay inta waa jiraa haddaad dhimatid waa ku baaranayaa haddaad kuftid waa kugu marag furayaa haddaad jeesatid waa ku xadayaa haddaad guulaysatid waa kuu sabcinayaa haddaad xanuunsatid waa kusii habarayaa haddii waxaa la yidhaahdaa meshi oo markaas dantiisu jirto meel laga ilaaya waa laga ilaacdaa meel laga aamusaya waa laga aamusaa meel loo heesaya waa loo heesaa ibnu bia la yidhaahdaa in ku garaadlo waaye mudabdabiina bayna dalika walaa ilaaha ula waa soomaalidu boqolkii sagaashan iyo afar munaafiqi waa soomaalida dadka adduunka ugu liita waay xagga munaafiqnimada meshi ay joogaan ku nooyihiin ma marag furi karaan kenya ayaa percentage canshuura waxaa ku daray william ruto ma yaaliin hal saacay bannaan baxeen waa la joojiyey soomaalida kenya ku nool ayaa ka macno badan sharaf iyo karaamo iyo dimuqrasi soomaalida waa xor laleeyahay soomaaliya joogta maxaa kalifaay dal dimuqraadiyada wax uun maxkamad dastuur yaale abokaatuhu qiimo leeyahay gabdhaha la qiimeeyo qofka codkiisu miisaan leeyahay iskandalka noocaan oo kala fiiri william ruto waxau raacay diyuuradda african airways kenya airways ayadu hadda ku yimid weliba isagoo dadka tusinaya waa isku masawiray sidaa awgeed soomaaliya dictator ayaa kala diray hadda ninka leeyahay muuse bixi puntland waa kala diray somaliland waa kala diray laakiinse ciidani puntland waa isku keenay bal mar kalan kugu celinaya daahir riyaalo kaahin somaliland waa ballaariyey ninka la dhihi jiray maxamed ibraahim allah u naxariiste somaliland waa astay waa fadhiisiyey ninka la leeyahay silayo somaliland waa socodsiiyey gartu ilaahay taqaani dictatorka muuse biixiya anugu waa jeclaala somaliland inay hagaagto somaliland waa gaabiyey waana kala diray sumcaddeedii waa halleeyey indhihii lagu eegayay indha ka hooseeyo ka dhigay
dib u dhiga doorashadeedii nin adag weeye, dee nin adag weeye, nin adag weeye. Ma nin adagaa loo baahan yahay, mise waxaa loo baahan yahay ballan iyo ahdi iyo qowl adag? Ma waxaa loo baahan yahay qof ka adag? Miyaa jira nabigeena calayhi salaatu wasalaam? Xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Waxaa la ii soo saaray inaan dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan. Qof run sheega kan ugu runta badan, saadiqul amiin. Yaa waayo qofka ka jilicsanaa nebi Maxamed hogaaminta xaggeeda? Yaa waayo qofka ka runta badnaa? Yaa waayo qofka ka cadaalada badnaa? Soomaalidu ma taqaano waxa caamka ah ee hadhow dambe aysan ku khasaarin. Hadda gabadha Fawziya way gar dhigatay maanta. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed. Uma tartamayso kursiga Xasan Sheekh, uma tartamayso kursi Hawiye, uma tartamayso kursi Daarood, uma tartamayso kursi Isaaq, uma tartamayso kursi Raxweyn, uma tartamayso kursi Bonte Five. Waxay u tartamaysaa kursi Geeska Afrika, oo Afrika dhan ah, oo qoondo ahaan loo siiyey Geeska Afrika, East Africa. Kuwa caaya wax Soomaalinimo la yiraahdo inaysan jirin, Soomaalidu inaysan Islaam quman ahayn, in munaafiqnimadu ku badan tahay. Haddii caawa guulaysan lahayd Fawziya Xaaji Axmed, Fawziya Yuusuf, Fawziya Xaaji Yuusuf Xaaji Aadan, haddii guulaysan lahayd, cajiib! Kuwa caawa caayaya hambalyo, hambalyo Dumashi, hambalyo ina adeer, hambalyo waa reer Somaliland, waa gabar Isaaqa, waa habar Yuunis, maya ninkii ilmahoodu waa habar Gidir. Waxaa lagu kala faani lahaa sida loogu faanayey gabar aan la aqoon oo Maraykanka degmo yar oo kamida ka noqotay bahalkii murashada annakay naga dhalatay, nala kama qaadan karo. Waa la murashaday ka dhalatay, way waa habar Gidir, waa Saleebaan, lagama qaadan karo. Si xawla la yiraahda nalama dhaco annaka. Munaafaqada waxa ishaa Soomaali u yaalay Ilaahay aniga waa iga xogaalsan yahay, aniga Ilaahay waa iga xogaalsan yahay. Qof walba wuxuu ku leeyahay dal xoraaya. Fiiri Soomaaliya inta laga haysto abgaala degan, Soomaaliya inta ay ka dhibantay abgaala degan, Soomaaliya ciidankeedu dhan meeshu ku baabay abgaala degan, dal xoraaya dal meeqa mari madaxweyne noqdeen. Sida awilaayaal waxaa loo baahan yahay in aan u soo wareegno caalamka bini aadamku nool yahay si u fikiro. Oo maxay tahay caalamka bini aadamku nool yahay? Qofkaanu waa guulaystay keliya laguma sabciyo, qofkaanu waa guul daraysana laguma naco. Laakiin waxaa lagu jeclaadaa example hadda niman habar Gidir galmada u sharaxaya, caawa aamusan yihiin, gabdhihii lixir waa ka aamusnaayeen, dadka la barakicinaya waa ka aamusan yihiin. Kuwa kala imaan doono habar Gidira oo isharixi doona madaxweynaha Soomaaliya, isharixi doona hadda waa aamusan yahay. Waxaad moodaa muusin beera gurasha oo la iska soo aaday, maay siyaasadda waqtigeeda lama gaarin. Kow, maxaa doonaysaa? Maxay galmadu waa isu sharaxaa? Oo maxaa isugu sharaxaysaa? Qabiilka munaasab ku ahaa nahay oo yaa tahay habar Gidir, waa garsi. Maxaad munaasab ugu noqotay habar Gidir inaa tahay majority aa nahay? Haye, cid kale madaxweyne kama noqon karto, waa garsi. Adiga bisaa ka noqon kara habar Gidir? Haa, marka inaa habar Gidir tahay ma arji ma usoo qoratay? Maxaa u qabatay habar Gidir? Isbitaalka dhusmarab ka warran, dakadu hobya ka warran, dadkii habar Gidir ka warran, sida loo jilcinaya ka warran, ninka Saleemaani Xamar jooga Cabdi Ilaahay kale u dhaqma dabeecadda uu habar Gidir ku wado iyo sida u dilaayo iyo qabka uu ku dilaayo ka warran. Labo, Xasan Sheekh Maxamuud degmada la foolay anakoo joogna anii jabay, iyo afar degmo habar Gidir ay heshato, shan degmaan joogni. Iska dhaaf shabeelada hoose iyo wax kale, iska dhaaf amni iyo wax kale, dagaal miyuu iga adkaaday? Xagoo ugu dilay? Xageen maanta marayaa? Waxaa liiga adkaaday qofku markuu og yahay inaad cadowgiisatay uu ka adkaanaya, adna aadan ogeyn inuu cadowgaaga yahay oo calafkaaga cuno. Problemka jira kan waa marka abgaal sadex soddon nimo meel u istaagayan, war may qaadanayaan, waa shirbayaan,
هو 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 ما تقدن الله عبسي عبسي واي فيدي شوف هذا أنا قا أخد شتان أوز شتان أوز شدي حمر مل استخدمت دمك على عرات الدول حيث ما نسوا معنا وحد ولد أكتي أو كونتر وشي سيد لو إلى رجلي مجرتينك حل جسياد بر وما برك إنه غنايا يهب الجريتي قولي كلمتك دولد وحي فسح ذي أو أي أو قالت ملك إليك هلان أو إلا تليال وقالتي كودتك أنا أقول عبادتك وعلى وجيس نقطة ساقنا وكفام سينا هذا هبر جيرته أنا إن بدأنا إفرستي إن جرينا إفرستي إذا كملي هل كان بيج ويفي لا نقول لا العقل كم هلو إن أشير جيرسي إن أشير جير وحدة أنا كملي حير في لا نبجوا في لا العقل بيج والعقل وحنا رامرك إنا كده على وجيس عنو يرو هيا عنو وويا بالفكر وحير ساده عنو جايك هويا على وجهك كل كوهاي وآمس ليه وهذا الكسيوت وآمس ليه وهذا الكسيوت وآمس ليه وهذا الكسيوت شركة أو فديو يجروب أو كجور ميزان كيس كتر جميسا جروب أو كجور ميزان كيس معناها دات كفديا هو وحواري هديبة قبيلة مدلول ليرا وقبيلة هاي قف كم غويري وشر ميزان وارك اسو على وجيس واشر او غرو واي عنق او امسيو واشر كو او لهلا يدي وين نكا نغا امس اعتمادا جاثما سيدا او اعتمادا جاثما او يحي على وجيس ايان وحان انا ون اعتمادا جاثما او احي ان عرف كيني ابقى العني حقوق ذنادي خوص او ديغان قبال ناس هبر قدر الماء او نشي إني هبل غير المودة شيء إني سوى مال لانتهي لبداس اللوغو إستاقي حسن شيخ محمود ما قاري كرو مسؤولية دا سوماليا لكن العقوة كغادة كرتا عدي وأمان كرتا أوركي سدم جوك وكمن نغو كرتا أورك دنجرن وكمن نغو دنتا دو وجير كرتا لكن لغو وحمانت أشيكي سيد بري يسو كولا فالحمانين أقول إن إلهي هذا الكيس أوري هيو من أعان ذلك مسؤول عليه وين العري أنا كنقول على هبر كثير وحن كالميني أن قبيلك كالميني أبقال إلهي بقول سنو قري أنا كي دق مدن كغات كبنام بح كغيلي هبر إيه أضي إيه قبر بوير نقيين مالك فيك اللي قبل دل قبل كبنادر قبل كم هذا الوجوه وزير قال ما قلنا أي أدم بيس قال لي يحيى عمرو فريزي جت ودي جت في ديكارك هو سد حريك بنود عيارها محل حري يي عين يي أوقفين وحنا ترى إنا مده ولا الكي نكل لي هي مع المهدي وهرت كرسي جوا نقود المسي مركب كوا كرسي لبعض ما هو كرسي أبر كدير مركب لبعض كرسيغان دنبيا كو غشي قب اماديت اياد كو باب بيسي اريغا كيريا ما شغيسان ان اد نوقوت تلين تليها بوليس كو غوبلكا برادر قبيلك ا كو فديسيد ددكي اندها او اها او سمعادودا موجيناي او خيمها ددكا مقدسه اي لهايين غبدي موجيناي اياد سي غردرا او كبير او خرت لاغنا واكا غادتين او دمين اهولي بالعقد دمينا waxaad baabiinaysaan qab laga soo shaqeeyay kaab boqolaal sano waxaad korinaysaan kabka beesha kale challenge-ga nagula jirto calafkeena qaadatay waxaa kuu sabcinaya saddex afar nimo saleebaal waxaa rabaa waa idan aqaana kuwaas in kubinaa saleebaan kaahu birimaha biri dambe ayaan iswarsan doonaa maalin babowdaa bannaan waxaan rabaa inaan ku soo celiyo wax garadka iyo dhalinyarada iyo qabiilkii lala jira habar geer oo dhan ilaa hadda isma weydiinin magaalada muqdisho ayadoo abgaal gees ka degan yahay in habar geer shir ku qabatay iskool booliisiyo ayagoo doonaya inay soomaaliya dowlad u soo dhisaan abgaalna waa fiirsanay xilligaas waxa uu yaqaanaa musiiban jiddan ninka la dhihi jiray على وجيس
الوجيس وحو نولان او يغانا ميد بريو سبحان بالله ونوال لابكون ايشانتي ودولة دي بيت دبال نيروب اللي صور ديسي وبيت دبال لدقي او يغانا حلقة دهبقة او ابقال سومري وحكوري حل الدهبية ايه اهيد ايش اوها ايه الي انا ارقي حساقاتو انا حساب تمويو انا عدو يقعك يكال قرموايو وحا ايقات لمناي وحا نكون بدش انا نقولن ان اندد بلاي اخرانا هاي انا جن حول اجرو ويلنس ديانا وحا ربا انا نروه ننك اللي يهم على المهدي ما انت جن يد حول اجرتا ما انت وحا دليسا قب امت ايلا هاي ما انت وحا اشغينيسا سيدي اشغي جرين كوي لبكن يأفر وهي كدم كوريي دادك اشغينا اي ان حساب تامين وحان رامرك اينا نهو ولا ليال عاوي وحواجب نواه ملايي هاي جل مدوغ ملايي هاي وليال مرجع واه وهابر قدر وفي سنة سنولي وليال منو يرجين نغو ميارا قبل منو يرجين نغو ميارا محان دونينا انا عندي فجوال انولانو فيري ودواء مهد سلاد بغاري كلي دادك غاركود وحيكو ايدي يدولدان سلامان على غرابتا سلامان كدقمدي مغدشو وكولها كدفاع عنواي ورطا نفتو دانو وعودر هادين كرامدي يميزان كي هبرقد وعودر هادين سنو كالو وحي عودر هادين dadka kale oo habargeerta kala in loo arko tiimkaas yarka ee hadii ilaahay ku rooyo gobolka banaadir jooga fiir gobolka banaadir waxa joogu jirayna saruro ala wajis wa nabiy mar ali yara joogu jiray mar waxa joogu jirayni kala socda waa dhaxal la wada leeyahay dhaxalkii la wada lahaa wuxuu ugu shaqeeyay in axmed diiri ku anjaal joogu kula jirni waxaan rabaa markaa inaan dhaho walaalayaal ma heli karnaa guddi u taagan sida Puntland guddigeedoo kale ma heli karnaa guddi sida Soomaaliland oo kale marjaca oo markay xaalku adkaado wax ka haliya ma heli karnaa qof u taagan dadkan dadko dantooda iyo sharafkooda si uu u xukumo laakiin waxaan ahay aniga waxa yaada Hebelal yiraahdaa marka la gaaro muusimka doorashada iyo beer gurashada ayaan diyaar ahay see kugu taageerna marka maalinka adiga waxaad u baahantahay aad timaadid waa kuu sabcinaa soo maa hebel waa saleebano madaxweyne ou rabyaa hebel kalena waa cayro galmudug ayuu u socdaa hebel kalena waa sacado galmudug ayuu rabyaa maxaanana